أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا اسكوار مؤمد الصومالي ذي ميلو بأجوكتان صبح وناكسن قلب وناكسن هبين وناكسن هذه رجينا بشبش إبر واقع يا علمي لبرتو اي هرمر وحنا سيدا مسترنينا عشرة دينا بسم الله الرحمن الرحيم success قول اما نجاح بالعربي نوا نجاح كاسا إذا رجينا إن شاء الله إنا كل جين كنا لش نكون الجحذان وحقير قبنا إلهي إني يصير select دورو ما هو جد كي هو دورو شو كذا select دورو حلو كلسنا مد دورو اختيار scissors ومقص وجمع كان سيزرس لوحده سيزرس ومقصيو ومقص وهلا ادو بدي هنا مقصيو عربنا ونفس الشيء مقص سدن لما فلان مفاجئ سمري سو كوبيد اختصار سبوس كسوقات افترض سمر حقاقة سيف مركلين كعلينا بسم الله الرحمن الرحيم success قول أما نجاح نجاح select دور شيء الوكل ديبا ميتك دورو اختيار سيزر مقص عربنا واسدي مقص سدن لما فلان ووح أضفلين ساس كوكوسو بودو كام ساس كوكوسو بحي وجيقاق ميلات سعوتي وحبا ساس كوكوسو بحي لما فلانة مفاجئ سمري سو كوبيد اختصار سبوس كسوقات افترض سمر حقاقة سيف انت سينك سوك بقبلنا عشر كيني سومالي وحلا برتو سومالي وانا كما تسنتين انا ايسو جوابتين ارد حلويلك من صوت ماها واوهايو فيديوانا داود يوتيوب سومالي انك وحين وحكلين كنا قانا وور اون الهبسنين dadkiyo dan ilo dadkii ilaahay subhaan la qafbo wax barta inagu waxaan barnay hadal macna la aanah mid walba uu hadlo hadalka 110 ama 20 saxka warkii uu sheegay laakin magaaladu waxay meeshii ka ahayn leed gobolka Minnesota waa Ohio marka waa kuma santiin inaad isoo kala cadeeyseen taas arinta igris kanaal iska jiro Soomaaliya gacmaha la isku qabsado ha la is caawsado wadama qariiba la jooga dadka ma lihidin dadka ma aftaqaaniin
bataqaaneen in lays kaashado ninba gooni u jooga halhala laydin ugaarsan karaa. Ha lays kaashado, caqli ha la yeesho, bidaad gabdhaha saa wax u baratay meel uga soo baxdeen, iskuna kalsoonaada qabiil. Qabiilkaani waxaasi cid aan qabiil lahayn ma leh. Carabta qabiilka sidii aabi awoway ugu abtirsadaan doqolnimo meeshay dhadhigtay. Adduunka labada dowlo u nasiib daran waa Soomaaliya Afghanistan. Labadeena dowlo boqolkiiba boqol waxaan nahay islaan. Islaankana waxaan ka naqaana ma leh, afkan ka nahay islaan. Keenoo islaanka qof walba aabihiisa awoogiisa ka dhaxlo kale. Hooyadii islaan ahayd, aabihi islaan ahaa, ana islaan ahay. Sheekadeenna waa taas. Weli anaga Afghanistan waaba kasii horanaa, iyaga shiici sunni kale, anaga wada sunnaan nahay. Qur-aan wax kama naqaana. Afarteena wadaadood diinta wadan waa kuwaas Turkiya, Dubai iyo London. Intay afar xadiis sheegaan, diintii waxay ka dhigeen baac mushtar. Lain anaga hal qof oo joojin karo dhihi karo waxaan sax waa ilaah ka baq. Hadday run sheegayaan inay dhahaan nimanka madaxda waa wareer ee dabdarada joojiyay waxaa kala wadiina waddanka aad sidii yaanyo beegbeegaysiina dadka ha loo naxo. Koronaa jira, abaaraa jira, roob la-aanaa jirto, cid ka hadlaysa male, kursiga la isku eryanooya kuwaanba ma jiraan. Marka hadday nimankaas iska qaban annagay meel dhaca nagu soo baxaysaa. Mashinaa bannaanka soo aadna baasaboran qaati. La Soomaaliya tahay rab ama ha rabin, gacma ha lays qabsado, meel la joogaba ha laysla joogo, wax ha lays barto, ha lays caawsado. Qabiilka kasoo qaada aabaha iyo awooga inuu yahay saas lay nagu abtirsanay. Rabtaya ay ama rabaa ama rabinaa. Carabta magacuu ku jiraa, gaaladatigeeda magacuu ku jiraa. Saasaynu magac ugu darsano, maskaxdaanu noga qabsadan aan iska dhigno, aan wada shaqaysano, hala wada shaqaysto, hala wada noolaado, ama aan ahayn halhala naloo dilaa. Intii dhimata allah naxariisto, inta caafimaad qabta wixii jirana allaha caafiya, inta caafimaad qabtana allaha u ziyaadiyo. Soomaaliyay ha lays qabto, caqli laysku qabto, ilaaha noo soo diro. Waxa la barto, waxa la barto, ha la kala roonaado. Lugooyadii xaasidnimada ha la iska dhaafo. Khayr adin rajeynaa meelaad joogtaan. Gabdhihiinana waa tuuga ha layska caawsado, ha lays caawsado, qabiil ha layska ilaawo. YouTube hadaa si laysugu caynaayo dubar ceeb ceeb. Waxaa tahay Soomaalaa tahay, dadka kale macaysiina maxaa kuwan loo caynaa? Mar maanta la waqfa masaari itus masaari oo hal toban boqolka milyana toban ma dhamma inta carabta ah, Turkiya ku jiro, Jarmala ku jiro, kulli umid dunya maxa hooyadiis waa maxaa wixii oo dhanaysa, maxaa wixii oo dhanaysa kusoo arursa, qashkii oo dhanaysa kusoo arursadeen cashaan say dowlad xoog la u noqdaan. Masaari ka dhigeen yahuudaa joogto, Jarmalaa joogo, Talyaaniyaa joogo, Greeg iyo Turki boqolkiiba xataa hadalkooda inaharda kalmadaas waa Turki. Afandim Baasha kulli waa Turki, wixiina Turku noolna waa ka ogtay hadaa qasmi Turkiya. Masaarida inta carabta waa boqolkiiba toban, boqolkiiba toddobaatan waa Turki iyo Greeg. Saasay tana carab waa kabatan maanta iyagaana carab ah. Balbasradu salaamu calaykum dhaho, ana carabi ula soo boodaa. Leyna waxa waa sida Maraykan laysugu qasbaayo kaleeto United States God bless America ay u leeyihiin. Dad kale isugu wada imaadeen, maxay dadka ka faa'iideen caqligoodii? Waa kuwa dunida dadka u weyn ah. Inagana afartan yaa si kala boodaysa. Mujaharad wax la isdhaamo, meelaan tegaynaa cun cabseex. Adduunka saas maaha, ilaahay macnuhu kuu keenay inaad noolaatid, guursatid, wax dhashid, wax tartid, meel kasoo baxdid, magacaaga taariikhda uu galo. Maha cuno cabo seexo, saha laysu dhaamo. Waadii la kale ammaan hele maxaa kaa biilaha oo laysi juqjuqaynaayo, laysisii lugoynaayo, gabaraa walaasheed qarxisay. Kane waxaan aray intaa idinka ilaah iskiin dira, bal dadka kale cadowgiina eega, intaa idinka iscunaysiin cadowgiina eega. Ilaahay qalbigiina isu nadiifiyaan lay, qalbigiina allah isu kii nadiifiyo. Caqli xumadana layska daay Soomaaliya, ha laysa caawsado, ha laysa caawsado, waxa la barto. Waxaasoo dhanna waxa u sababa cilmi la-aanta. Haddaan cilmi lahaan lahayn, cilmi adduunna ma lihin, mid aakharana ma lihin. Waxaasaa keenaysa Soomaaliya saana laysu dhaama waxa la barto. Khayr adin rajeynaa meelaad joogtaan. Guuli barwaaqi bashbash, cadowgiina allah idinka kormariyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.